بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرضي دمال كستوعد نقل سعوتان يا وقت كستوعد نلا سعوتان ومركلة يمعني سلابان حسن ديرية عشر ديني إنجليش أونلاين كأها قارحان qaybteen ee zero ah oo aynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah in looga dhiso qorista akhriska hadalka dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiliiska ah qaybaheeda hoose kooraskan inta badan wuxuu idin kaga yimaadaa kulliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa dhamaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda bilowga ka ah luqadda ingiliiska in kulliyadu ay qaadanayso كورس بلو اح او زيرو اح او افر بلوت سعونية اسلامات كان فري اح كليه وحد اسكو ديوان جلين دون تا شان يا طبان دولار ديوان جلين تاسنا وحي سعون دون تا انت رمضان لغو جيرو هاد دابا فرصة دن كفا ايدي سا انت رمضان كان لغو جيرو سي اعط u hesho afar bilood oo ah in laga dhisa qaybaha hoose ee luqadda ingiliishiga casharada ee zero-ga ah aynu sheegayna dadka marka tiraadid koorsiga bilow aynu ku siinayna bilow waxay moodaan ABCD maanta dhan in lagu haynay ma ahan waa bilow dad waaweyn loogu talagalay oo luqadda hore u soo maray oo aas-aaska looga dhisay hadaba kooraskan ka faa'iideysa isdiiwaan geli $15 bixi si aad muddo afar bilood aas-aaska lagaaga dhiso casharadan ayaa ka mid ah English course A0 lesson 59 درسigeena 90 kontonaad dialogue waa wada hadal dialogue waa wada hadal do you need ma u baahantahay anything else wax kaleete do you need ma u baahantahay anything else wax kaleete ma u baahantahay how much is it qiimuhu waa imisa how much is it qiimuhu waa imisa just a minute daqiiqad isug just a minute daqiiqad isug Let me count anterior ama an hisabiyo. Let me count an hisabiyo. Do you accept ma aqbashan credit cards kaararka credit ka ah oo ay dadku wataan ma aqbasha credit cards. Do you accept credit cards kaararka lacagta qofka ugu jiraahi ma aqbashan. Do you accept credit cards. You can only pay kaliya lacagta waxaad ku bixin kartaa in cash lacag ahaan. You can only pay in cash. lacagta waxaad ku bixin kartaa cash ahaan oo waxa laga yaabaa halkaas inaan u oolin mashiinkii loogu talagalay credit card what is the total price waa maxay qiimaha guud alaab ayaad iibsatay qiimaheeda guud aad rabtaa inaad ogaato waxaad leedahay what is the total price waa maxay qiimaha guud the cost qiimuhu iswa $50 $10 plus lagu daray $5 $10 for sales takasti ah canshuurta iibka halkaas u fiirso the cost qiimuhu is $50 waa $10 plus lagu daray $5 $10 oo for sales takast ah canshuurta iibka adduunyada markii aad shay iibsato waxaad raacinaysaa canshuurta sales takast ee la yiraahdo canshuurta iibka okay canshuurta iibka waxaa la yiraahdaa sales takast ayaa la yiraahdaa it is too expensive aad bay qaali u tahay it is too expensive aad bay qaali u tahay it is too expensive aad bay qaali u tahay bal inta ka harta 10 ka aanu gudbo okay i think waxaan u maleynayaa it is too cheap inay aad u jaban tahay i think waxaan u maleynayaa it is too cheap inay aad u jaban tahay do you have ma haysa any change wax sarif ah do you have ma haysa any change wax sarif ah Here is your change. Waa kan sarifkaagi ama baaqigaagi. Here is your change. Waa kan sarifkaagi ama baaqigaagi. Could I have miyaan heli kara a receipt warqadii lacag qabashada? Could I have miyaan heli kara a receipt warqadii lacag qabashada? Receipt waxaa lahaa marka lacagta laga qabto warqada lagu gooyo. Could I have a receipt miyaan heli kara warqadii lacag qabashada? Here you are. Ho waa tanay. Here you are. Ho waa tanay. Here you are ho watane here you are ho watane marka halkaas waxaan nooga muuqda casharada ee zero ga lagu leeyahay aas-aaska lagaaga dhisayo arday hoose loogu ma tala gelin waxa loogu tala galay dad luqada yara fahansan oo aas-aaska loo xirayo si ay qaybaha kale ula jaan qaadaan hadaba hadii aad daneynayso kooraskan ee zero ga ah inaad hab online ku barato adigoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga kulliyadda Dell Professional College waxay ku siinaysaa kooras afar bilood soconaya oo free ah qiimo dhimistaasna waxaynu u sameynay bisha Ramadaan awadeed hadaba ka faa'iideyso oo la soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa macalin Saleeman Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh